daawadayaal markana ku soo dhawaada warar dheeraad ah oo ay noo soo direen wariyayaasheena. Waxaa maanta magaalada Baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha Heer Shabeelle uu soo magacaabay gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan cusub oo ahaa kuwo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo waxaa hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Heer Shabeelle mudane Cumar Aadan Deeqow, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Baradweyne, duqa degmada Baradweyne iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo ay garoonka diyuuradaha ee Waasqaliif ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool gobolkan Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Baradweyne Maxamed Axmed Food Cadde, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiintan cusub ee isugu jira heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan loo soo magacaabay inay la yimaadaan waxqabad qancin kara guud ahaan bulshada gobolka. Waxaan halkan kusoo dhoweyneynaa maamulka cusub ee heer gobol iyo heer degmo oo hogaaminayo gobolatooraha loo soo magacaabay gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow, guddoomiyaha degmada oo cusub Aadan Axmed Xayfow, duqu magaalada Cali Dhux. Waa idiin soo dhoweyneynaa usoo dhawaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii Hiiraan. Waxaan si buuxdo oo kalgacal usoo dhoweyneynaa maamulka cusub heer gobol iyo heer degmo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinnii hooyo. Waxaa u maleysaa Hiiraan in mar kastaba ay wiji cusub galayso siyaasad ahaan. Waxaan u maleynaa in markaan ay tahay markii loogu rajada fiican yahay, maadaama u jeedno maartay dad dhalinyaro ah. Waxaan rajaynaynaa anoo ku hadlayo magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan in maamulkan uu noqdo maamulkii ugu dambeeyey oo cido gaar ah iyo beel gaar ah aanan matirin ay mas-uul ka noqdaan dhammaan ummadda reer Hiiraan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow, guddoomiyaha degmada Baladweyne Aadan Axmed Xayfow, maayarka degmada Baladweyne Cali Cabdi Mahadalle, iyo guddoomiye xigeenka maaliyadda gobolka Hiiraan Khaalid Bashiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee dhowaan la soo magacaabay oo warka qaatay ayaa waxa ay sheegeen in si cadaaladeed ay ku dheehan tahay ay ugu shaqeyn doonaan bulshada ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Baladweyne. Salaan kadib, innagu gobolkaanaan ka dhalannay, dadkaana aan u dhalannay halkan jooga, deegaan ahaanna gobolka Hiiraanaan ka dhalannay, dad ahaanna dadka halka ka muuqdaan ka dhalannay. Khilaafkii faraha badnaa ee hareeyey dadka reer Hiiraan oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu waa isdiidan yihiin, duqa magaalada iyo guddoomiyaha degmadu islama shaqeeyaan, nin walba meelo wax u miis ayaa lalahay. Maanta waxaan isleena waradaanan balla qaadi karin, maanta waa dhammaan. Haddii aan iskhilaafno adiga idin dhibi mayne, kolley aniga haddii aan shaqayn waayo oo cid ila shaqayso waayo, dadka reer Hiiraan mas-uuliyaddooda u socon leeyahay. Salaan kadib, waxaa maaragtay noola soo magacaabay hawl, hawshaasi Ilaahay nagu maceebeeyo. Gobolkan dad cusub miyaa kor ugu yimid? Dad cusub miyaa soo degay? Maxaa dhacay in 27 sano dhulkeena saa u baabacsanaado? Maxaa dhacay inaan ka harsanaano bal Siiriya? Yaa idinka maqan sheega? Maanta waa dhammaaday musuqmaasuqda boo gobolkan ka jiraan oo u jeeda gobolka. Awalan waxaa adiga guddoontiin salaan adiga wado madaxweynaha maamul goboleedka Heer Shabeelle mudane Dr. Cali Cabdullaahi Cosoble. Salaantaas wuxuu leeyahay iga gaarsii maada reer Hiiraan ama gaar ahaan reer Baladweyne. Awalan waxaan soo jeedi lahaa reer Hiiraan ama gaar ahaan reer Baladweyne aan ducaysanno, sababta waxaan haysata mucjiso oo rabaani runti marka laga hadlo maskaxdeeda markaa ka shaqaysay markasta aan u fiiriyey reer Baladweyne waxaa dhex yimid dhiig iyo dhibaato oo la iska cafin oo la iska mataqaanaa oo la iskaga imaanin. Arrintaas waxaan soo jeedinayaa inaan isku imaano, la ducaysto reer Hiiraan oo la ducaysto gaar ahaan reer Baladweyne la ducaysto. Waxaa la yiraahdaa reer Hiiraan oo mid ay reer Baladweyne ku abaarayaan, waxaa la yiraahdaa marka hore ducaa ka dalbanaya aniga. Hadday ducada iga diidaan, ii ducoy alla hadday iga diidaan,
محمد إبراهيم سياد كلسان تي في بردوينة.